dowladda soomaaliya ayaa si rasmi a u noqotay waddankii toddobaad ee ku biiray guddiga fulinta ee dhaqaalaha ciimilada ee geeska afrika ka mid noqoshada guddigan ayaa looga dhawaaqay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soomaaliya ku matashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada marwa khadiija moxamed al makhsuumi wasiirka oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa waxay diiradda ku saartay dhibaatooyinka cimilada iyo wadamada ay ragaadiyeen sidoo kale waxay tibaaxday dadaalada siyaasadeed iyo mida howltabinta leh oo ay soomaaliya dooneyso xal uhelidda cimilada iyo lewaxyaabaha la xidhiira isbeddelka cimilada ee dunida kusii kordhaya wasiir khadiija al maksuumi ayaa dhankeeda iftiimisay caqabadaha adag oo ay soomaaliya kala kulantay halista taageerida maaliyadeed iyo midda farsamo ee ku filan wa si wax looga qabto dhibaatooyinka cimilada waxayna la wadaagtay qorshahooda qaran iyo fursadaha ay soomaaliya rabto in ay ku xoojiso in la helo dhaqaale aqoon farsamo si loo hagaajiyo hanaanka ka hortegidda tacadiyadda la xiriira isbeddelka cimilada ee soomaaliya dhanka kale dowlada ingiriiska oo matelayay dhaqaalaha iyo horumarinta ee afrika iyo qaar kamida, ka mid a dowladaha xubnaah ka ah guddiga howlaadkan ayaa si rasmi ah waxa ay u soo bandhigeen howlahooda ku aadan in xilligan loo baahan yahay inay soomaaliya ku soo biirtay sidii dadka soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen ka hortegidda waxyaabaha la wa xidriira wasaqhaynta hawada iyo in soomaaliya ay door fiican ka qaadan karto sidii loogu hortegi lahaa arrimahaasi tani waa go'aankeenna taariikhiga ah waxaana tallaabo kale oo loo qaaday tijaabo caqabadaha cimilada gaarka ah gaar ahaan dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha isla markaana waddanka ay ku gacan siin doonaan inuu helo qoondada maaliyadeed iyo midda cimilada adduunka iyo tanqaaradda ee gobolkaiyo horumarinta ingiriiska ee qaaradda afrika